kusoo dhawaada warka subaxnimo sida media fadlan hadii anagu cusubtaa subscribe saar gombeelka furdaawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiisa qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog musuq maasuq xoogan oo lagu soo eedeeyey madaxweyne farmaajo fahad yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib markii taliyaha ciidankan danab ay xilki ka qaadeen hase ahaatee maraykanka ayaa af labadiisa yeeray safaaradda maraykanka ayaa sheegtay in soomaaliya musuq maasuq iyo qabiil kale ee xasho ee ka jirta hase ahaatee madaxda dowladda federaalka soomaaliya ayaa eedeen iyo canaan xoogan loo jeediyey dowladda maraykanka oo ku eedeysay hay-adda amniga dowladda federaalk soomaaliya musuq maasuq iyo eex qabiil safaaradda maraykanka ee soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay sida loo maamulo hay-adaha amniga dalka waxayna sheegtay in khatarta ugu weyn ee cadowga ka faa'iidaysanayo ee ka jiran hay-adaha amniga dowladda federaalk soomaaliya musuq maasuq xooggan iyo eex qabiil taasoo ay sheegtay in ay ka faa'iidaysanayaan cadowga soomaaliyeed qoraal ka soo baxay safaaradda maraykanka oo lasoo dhigay barta twitterka ayaa sidoo kale loogu digay musuq maasuq iyo qaraabakiilka soomaaliya islamarkaasina madaxda qaranka ay waddo si kastaba ha ahaatee madaxda qaranka ayaa iminka qabiil ahaan dadka u kala dooranaya islamarkaasina sarkaalka xilka ka qaadaya saraakiisha xilalka inay ka qaadaan saraakiil qaraabadooda u dhiibayo sidaas ayuu amnigii iyo ciidamadii tayadooda dhulka u galay safaaradda maraykanka ama maraykanka ayaa sheegtay saddexdii sano lasoo dhaafay inta madaxweyne farmaajo uu joogay $3 bilyan ku bixisay ciidamada iminkana ay ka daran tahay iminkana ay ciidamadii tayo lahayn safaaradda maraykanka ee soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habeynta lagu sameeyey waaxda amniga taaso oo mustaqbal ifaya u hogaamin doonto soomaaliya iyo dhammaan soomaalida oo idil musuq maasuq iyo eex qabiil waxay dib u dhigayaan horumarka isbedelada waxayna waxyeelaynayaan amniga shacabka soomaaliyeed waxayna xoojinayaan cadowga soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay safaaradda maraykanka macadda waxaa xilligaani kusoo beegay qoraalka safaaradda maraykanka hase yeeshee wuxuu imaanayaa maalin kadib markii askari maraykan ahi uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka janaac cabdalle ee gobolka jubbada hoose toddobaadkii tegay dowladda maraykanka ayaa sheegtay in ka badan $3 bilyan ay ku bixisay amniga soomaaliya sidaasina ay tahay aanay ka muuqan wax horumar ahay oo la taaban kara islamarkaasina ee aad u liidato amniga soomaaliya si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa fahad yaasiin filla soomaaliya madaxweyne farmaajo waxa ay wadaan qabiilaysi islamarkaasina musuq maasuq xoggan ayaa iminka laamaha amniga ee qaranka soomaaliya ku socdo dhinaca kale xog xasaasi ah wafdiga maraykanka oo laba qodob kala hadlay madaxweyne farmaajo islamarkaasina garoonka aadan cadda loogu yeeray madaxweyne farmaajo kadibna lala kulmay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda maraykanka oo shalay ka dhacay gudaha garoonka aadan cadda ee magaalada muqdisho kulanka oo ahaa mid uu albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa madaxweynaha ku wehlinayay la taliyaashiisa arrimaha amniga iyo doorashooyinka sidoo kale wafdiga culus ee ka socda maraykanka ayaa isugu jiray xubno ka kala tirsan wasaaradda difaaca maraykanka iyo taliska ciidamada africom ee qaaradda afrika warar xog ogaal ahi ayaa sheegaya in wafdiga maraykanka ay madaxweyne farmaajo kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha oo saameyn ku yeelatay arrimaha ciidamada markii ay xoogaysteen falalka amni darrada iyo shaqo ka ceerista saraakiisha muhiimku ah ciidamada qaranka si kastaba ha ahaatee markii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre la ceyriye ayaa waxaa badatay amni darrada islamarkaasina shaqo ka ceerinta saraakiisha sidaasi ayay wafdiga maraykanka iyo africom aad ugu xanaaqeen islamarkaasina madaxweyne farmaajo loogu yeeray inuu kula kulmo garoonka diyaaradaha aadan cadde kalsoonida maraykanka uu ku qabay dib u dhiska ciidamada ayaa dib u soo laabatay markii uu howlaha ciidamada la wareegay ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheyre waxaana muddo 45 maalmood gudahooda ahi dhacday falal gaaraya inuu maraykanka qaylo dhaan ka soo saaro arrinta markii ay faragelin ku samaysay mas-uuliyiinta adeegsanaya awoodda madaxweynaha islamarkaasina musuq maasuq xooggan ku sameeyey ciidamadii ilo wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray sidii dib u habeen lagu samayn lahaa taageerada soomaaliya ee maraykanka dowladda maraykanka ayaa ka mid ahay dowladaha caawiya dowladda federaalka soomaaliya waxaana sidoo kale ay fulisaa howlgallo ka dhan ahay la dagaalanka argagixisada ururka al-shabaab islamarkaasina $1,000,000 ayay ku bixisaa diyaaradaha daroonka ah ee wax duqeeya dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo si kulul u cambaareeyay qaraxii shalay makhribkii ka dhacay muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa si adag u cambaareeyay qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho gudoomiye cumar finish ayaa yidhi waxaa murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa eheladii dadkii qiimaha badnaa ee ku dhintay falkii wuxuushnimada ahaa oo ay argagixisadu shalay galab
maqaybkii ka geysteen magaalada muqdisho gaar ahaan maqaaxida blue sky waa wax aad u fool xun. Dhaqanka xuma ee diinta ka baxsanaa dhiigga dadka rayidka ahi ee aan waxba galabsanin oo caadaystay argagixisada inay mar kasta daadiyaan, ayuu yidhi. Sidoo kale duqa magaalada muqdisho ayaa baaq u diray shacabka gobolka banaadir isagoona yidhi, waa inaan dhammaanteen dowlad iyo shacab u midoownaa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada oo had iyo jeer falal guraacan la beegsada dadkeena qiimaha badan, ayuu yidhi. Qarxii shalay galab ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan maqaaxida sky blue oo ku dhow taalada xaawataako ayaa waxaa ku geeriyootay inta la sheegay dad isugu jiray askar iyo shacab. xog xasaasiya madaxweyne waare oo weerar culus ku qaaday axmed madoobe iyo dani islamarkaasina shirki maanta ugu soo idlaaday baydhabo kadibna weerar xooggan ay ku qaadeen axmed madoobe iyo saciid dani islamarkaasina magaalada muqdisho kasoo degay caawana halkaasi ku hoyanayo berina laga yaabay inuu halkaasi ka furmo shirka wada tashiga ahay xilli ay soo garbaasheen dani iyo axmed madoobe. dhammaan waa ay ka wada hadleen khudbada halkaasi way ka wada jeediyeen. axmed qoorqoor ayaa daliil xooggan u jeediyay shirkii dhuusamareeb inay ka maqnaayeen dani axmed madoobe. sidoo kale lafta gareen ayaa asigane ka hadlay arrintaasi. hase ahaatee waara ayaa si xun u bahdilay saciid dani iyo axmed madoobe islamarkaasina runta u sheegay, sheegayna axmed madoobe iyo saciid dani inay ku fadhiyaan 13 kursiga aqalka sare ee muqdisho, islamarkaasina uu sheegay inay ayaga ku istaagan yihiin. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa weerar afka ay ku qaaday madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland xilli uu maanta hadal ka jeedinayo magaalada baydhabo ee gobolka bay inta aysan ka soo bixin ka hor. madaxweyne waare ayaa sheegay in beelaha hawiye ay haatan dowladnimada soomaaliya ku metelaan isaga iyo madaxweyne qoorqoor balse aan la siinin mansabkii iyo tala soo jeedintii ay lahaayeen. sidoo kale waare waxa uu sheegay in saciid dani axmed madoobe intii ay ku sugnaayeen muqdisho in la weydiiyey su'aalo badan oo aysan waxba ka qusaynin sida doorashada ra-iisul wasaaraha, amniga iyo nadaafadda muqdisho, intaas oo sida uu sheegay aysan iyaga waxba ka gelin. hal su'aal oo ay wax ka galeen in la weydiinayo ay ku habooneed lama weydiinin nimankaasi haddii ay u warsan lahaayeen hab deegaan, hab magaalo ama hab qabiil oo ay dhihi lahaayeen war 13 kursi ee aad madaxa uga taagan tihiin kakaca wax bay ahaan lahaayeen laakiin lama weydiinin, ayuu yidhi madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare. madaxweyne waare ayaa sheegay inay jiraan arrimo badan oo kallifay in shirka dhuusamareeb laga tago madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland oo xilligaasi si weyn uga hor yimid ka qaybgalka shirkaasi, wuxuuna saciid dani iyo axmed madoobe ku sifeeyey shaqhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed. sidoo kale waxa uu ku dhaleeceeyey qaabkii ay u qaadaceen go'aanadii kasoo baxay shirkii ay maqnaayeen dhuusamareeb 3 xilli uu sheegay inay ka madax adeegeen iskuday kasta oo ay sameeyeen xubnihii ku sugnaa shirkaasi. waare waxa uu sheegay intii ay ku sugnaayeen dhuusamareeb 3 inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay gogashaasi keenaan labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland balse ay u suurageli waysay intaasi kadib ay qaateen go'aankii laga soo saaray warmurtiyeedkii shirkii dhuusamareeb 3. saaxiibaday markii ay yimaadeen iyagoo intaasi dhacday nama dhihin dhibkaasaa nagu dhacay iyo waxaasaa naga hallaysan laakiin kama aanan sugaynin awalba meelahay iska taagnaayeen annagaatii hore geynay haddana ka maqnayn, ayuu yidhi waare. si kastaba ha ahaatee shirkii baydhabo ugu soo idlaaday 3 madaxweyne ayaa waxaad moodaa inay si weyn u weerareen dani iyo axmed madoobe islamarkaasina waxaa macquul ah inay la soo saftaan madaxweyne farmaajo halkaasina shirkii dhuusamareeb 3 haddii la damco in qodobo laga bedelo ay ku raacaan madaxweyne farmaajo. dhinaca kale qoorqoor waare iyo lafta gareen oo caawa ku hoynaya magaalada muqdisho islamarkaasina soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho kadib kulankii wada tashiga ahaa oo kusoo qaateen magaalada baydhabo saacado. axmed qoorqoor, cabdicasiis lafta gareen iyo maxamed cabdi waare ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka aadan cadde international airport waxaana la filayaa inay kulan qorshaysan la qaadan doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka waxaana rajo laga qabaa inay ka mid noqdaan shirka ay iclaamisay dowladda federaalka oo berrito ka furmi doona magaalada muqdisho. shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ahi ayaa loo soo raray caasimadda kadib markii axmed madoobe iyo saciid dani ay ku qanci waayeen wixii ka soo baxay magaalada dhuusamareeb ama shirkii dhuusamareeb 3. si kastaba berrito ku beegan 10 Sebtembar waxaa loo fadhiyaa inuu qabsoomo shir ballaaran oo looga arrinsanayo xaaladda dalka kala guurka ahi ee waddanka uu ku sugan yahay, nooca doorashada iyo wakhtiga ay qabsoomi doonto doorashada, islamarkaasina shirka ugu dambeeyey
ama go'aankii ugu dambeeyay halkaasi laga soo saari doono. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Dhagaxley ee gobolka Mudug oo qiyaastii 19 kilomitir u jirta deegaanka Camaara. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo ay ku doonayeen inay Al-Shabaab ugu saaraan deegaanada gobolka Mudug ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa naga soo gaaraya deegaanada Dhagaxley ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay duleedka deegaankaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ahay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina wixii firxad ahaa ee halkaasi ka cararay ay ku daba joogaan.